بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مقاي هو محمود حسن عثمان واحد كسو دواتان هاجا اكاديمي هاجا اما جنالكا هاجا اكاديمي وحاول ندوبستا سؤالها في سيجسكا فان فور وحان سو غارني بيجك بقول تضاتنا لا سن اكسس كو قران انسر ذا فلوينج كويشن اس كجواب سؤالهان سؤالش كواد What do you understand محاد كفهانتي by the theorem تبيح ذا refraction of light إلا اسقلاصا محاد كفهانتي مركو حان لنا refraction إلا اسقلاصا ك is the bending of light وإن افتنك اوقلاصمو as it passes from أساقو كسو قد بيا أما كسو بحيا from one substance هل آلت تو ونسو قد بيا أنا ذا متكالي the bending وعن كاس اما قلعسن كاس اسكوست باي وها سبب اي the differences كالدونانشاها اما فرقة in density عفكة بدون او دحاية the two substances لابد والح اما لابد الشيء سؤال شلابات Define Snell's law of refraction وحاد قيح على حيرك قلعسن ك Snell's law وحالان هاي the ratio ساميق of the sine of angle حقاشا sine of angle of incidence waxay la mid tahay aan dhahay to the angle of to the sine of angle of refraction is constant aan ku celi the ratio of the sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is constant waxay ula jeeda angle of incidence xagasha marka koowaad ay ku soo dhacda meel uga ah ama surface iyo mid noqotaba labada baa constant waa mid aan isbedelaynin su'aasha saddexaad state sheeg ama caddey two uses of total internal reflection laba heer state two uses of total internal reflection waxaad sheegtaa laba shay oo loo isticmaalo noqod gudeedka gabi ahaantiisa total internal reflection waxa loo adeegsadaa optical fibers and right angled prism su'aasha afraad distinguish between waxaad kala saartaa ama kala socdaa rare iyo denser medium rare waxa laga wadaa waa mid densitygeeda uu daciif yahay ama yar yahay rare iyo denser medium kala saar su'aasha afraad waxaan leenahay rare medium waxa la dhahay is a medium with lesser refractive index more speed of light while denser medium is a medium with more refractive index lesser the speed of light wuxuu ka wadaa rare medium waxa la dhahaa waa meesha refractive index keeda uu yar yahay laakiin xawaaraheeda badan waxa tusaale loo soo qaadi kara ayr hawada sidoo kale denser medium waxa la dhahaa waa aalad taaso refractive index keeda ama speed keeda uu hooseeyo waxa tusaale loo soo qaadi kara glass ama water air iyo glass ayaa la isbarbar dhigi kara ama air iyo water su'aasha shanaad waxaa lagu dhahay calculate xisaabi critical angle for a glass block whose refractive index is 0.5 su'aashan waa calculation marka koowaad waxaan haysanaa n ayaan haysanaa waxaan dhahnay in waxaan haysanaa meeshaan 0.5 u dhahay aha ka dhigtaa 1.5 n ayaan haysanaa 1.5 waxaan la diray critical angle waxaa u soo gaabsataa theta
subsea critical angle ayaa lagu diray. Marka aan shaqeyno maxaa lagu helaa critical angle-ka? Waxaan leenahay critical angle waxaa lagu heli karaa sine inverse 1 over n. Tan waa n, 1 over n. One over n. I'm going to put the number of the marka ku bedelo waxaan dhahdaa critical angle sine inverse soo celi 1 intaada waa 1.5 intaan hal mar scientific gali marka critical angle scientific marka galinaysaa waxaa dhahay shift taabo sine taabo kadib inverse gaami ku qormi 1 over 1.5 qor waxa ku soo bixi doonto 4 iyo 1 دبق سديد دكري دبق سديد دكري ايا كوصة بيها دونت سؤاش تضباء لحاد وحالو ده هاي اكس بلاين ده لترال ديسبلسمنتي محالة ده تعريف كبيه له وحان لنا lateral displacement is the perpendicular shift in the path of incident ray while emerging out of a rectangular glass slab. سؤال تدوات when light undergoes refraction what happens to its frequency? The frequency remains constant but وجواب تسؤال تدوات the frequency remains constant but speed and wavelength change. سؤال تدوات why does fisherman aim at the tail of a fish during spear fishing? Explain. Alana due to refraction when the rays travel from water to air, the apparent image of the fish is formed at the higher level and heat of the actual position of fish. Thus, when the fisherman aims at the tail of the apparent image of fish, his spear heats the heat of actual fish. سؤالش سؤالات why does a ray of light bend when it travels from one medium to another medium? Because speed of light changes in different medium and this change in speed of light because speed of light causes the bending of light ama refraction of light. سؤال تمنات light enters from air into a glass plate which has a refractive index of 2.5 calculate the speed of light in glass the speed of light in air is 3 times 10 to the power 8 meter per second سؤالشان مركا وحوكو دهي هراء وصو عرقني look practice problem بيج بغل لحظاني أفر كون نقو بيج بغل لحظاني أفر دان كون نقو وعكسو شقيني سؤالشان براكتيس أي هيد
بيجك بقول لي حدني أفر وأبراكتيسك سؤال شو عتنا speed of light in air أنت أنا يستا refractive index كأجنواكنا